halkan waa xarunta qalka dawladda hoose ee xamar waxana goor dhow lagu soo gabagabeeyay shirka degmooyinka oo dhamaan ay ka soo qayb galeen gudoomiyasha degmooyinka 17 degmo ee gobolka Banaadir iyadoo uu shir gudoomiyay duqa caasimada Muqdisho ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Filish waxana sidoo kale shirkan dirada lagu saarayay arimaha amniga magaalada caasimada ee Muqdisho isla markaana lagu xoojinayay awaamirti gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ahayd in la xareeyo in xoolaha lagu soo fasaxay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho kol hore duqa caasimada Muqdisho waxa uu sheegay in xoolahaasi ay dhibaato ba'an ku hayaan dib u soo celinta bilicda magaalada caasimada ee Muqdisho waxana uu gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir shirkan ku jiray uu gudoomiyaha gobolka Cumar Filish u sheegay in gudoomiyihii degmadiisa lagu arko in xoolo wareegaya in la ganaaxi doono lacag dhan $2,000 shirkan oo intiisa badanaha mid waxyaabo badan lagu falanqeynayay iyo sidoo kale arimaha xoolaha magaalada wareega ayaa waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish sheegay in dadka guryaha ka dhistay wadooyinka dhexdiisa ay muhiim u tahay in ay wadooyinka banayaan waxa uu sheegay ciddii aan awaamirta maamulka gobolka Banaadir fulin in guryahaasi la burburin doono kulanka markuu soo ilaaday waxyaabihii kale ka soo baxay waxa warbaahinta la wadaagay saalax oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir fulinta awaamir iyo qorshe ku saleysan wax ka qabashada guryaha iyagu sida sharci darrada ah loogu dhex dhistay wadooyinka dhexdooda iyo dadka sameystay dhul balaarsiga iyadoo duqa magaalada Muqdisho uu faray gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay furaan wadooyinkaasi sida sharci darrada ah loo dhistay iyo guryahaasi iyagu sameeyay dhul balaarsiga haddana ay degmooyin fara badan ka socdaan fulinta awaamirta duqa magaalada ee ku saleysan furitaanka wadooyinkaasi dardargelinta howlihii socotay ee ku saleysnayd arrimaha baadiqabadka xoolihii magaalada loogu safeynayay iyadoona xarunta baadiqabadka la geeyay xoolo kor u dhaafaya ilaa iyo 200 kuwaas oo ganaaxyo ay ku dhaceen isla markaana hadda ay weli ay sii socdaan qorshihii magaaladan loogu safeyn lahaa xoolaha si bilicda magaalada iyo nadaafadaba loo soo celiyo isla markaana magaaladan ay la mid noqon lahayd caasimadaha magaalada kale ee dunida Fadumo Cabdiqaadir Xasan TV-ga Shabeelle xarunta aqalka dawladda hoose xamar magaalada caasimada ee Muqdisho